بسم الله الرحمن الرحيم وحان اسغوني من مانت هلكان ان ان سو صار ورمتيد ان كتاغيرينو ام ايشيسكي اي دوله ده فدرالكا يو دوبكا دوب دخميديا لبدا غوبل هيران اي شبل دحاي ودا غارين وان رجين ان او دمايسترمو اي دوله دونا دمايسترتو وخي كرانكيدا سيده غدخ صاحبدن لوغونا ديسمامو لبدا غوبل وحان هادن كسو دوين دونا ان ميكروفونكا أحمد معلن وياش كم يدا إن دكان هل كانوا كسوجي لبعض قبل شباب دحين إيران دكان أوهايو كولومبوس الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد إلهي سبحانه وتعالى بام هذا أسقناتي ما هاد بلارن وأن لسوكو بكرين وعير يدل يبطي أنتو إلهي دونبا ayaanu ilaahay ugu mahadcelinayna waxaan kaloon ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu mahadcelinayna ilaahayga noo qadari maanta inaannu halkan isugu nimaado oo aanu shirkaan jaraa'id oo sida hadda walaalka ka dhawaajiyay aanu ugu talagalnay baaq iyo ayidaad aanu ayidayno go'aankii ay duubabka iyo xukuumadda federaalka isla gaareen ee magaalada Baradweyne ka dhacay ayaanu maanta isugu nimid ilaahay baa mahadle waxa kaloo aan jeclahay inaan سكاس ومهد عليو ولا ليه يسكس دوي شركا أو سو أجاسمي أو سورة قليه يعني محوها هادت كان إنت على سوي مادن ولا كان عبد الشكور أقوى عبد الشكور يو آدم عبد الله كمد هاين أيقونا مهد بانو وشيدنا يا وعكلون مهد علينا يا تدوينها قيبها بلشدة كل دوين وهل كان فرديو سوي مدعى يعني أهرين تاني قبتشو كهادان ولا ليه الوقت سلامتين دمانتين انتا كدب سيدا غريبا الله شاكي وشادد شركين نو مان تعاو وحو يهي انا نو ايداد يسور دوين انو وشادي نو دولة دا فدرالكا يو مدح دا دوبيا دا لبادا قبل هيران يو شبه اللي هشيسكي اي بردوين اكو كارين او لغو قو آمييي ان شركي دب لوفرو لغو ندمايسترو مامل قبليتكي لبادا سي قبل هدان وحير دب يدين ملعسيو شركة هذا اللي هو جناه ده بلد وين أو الغرفة دي يوم قالت شهر خريبة شهر لوت تجاي ما أنتي هرب مرك اللي سوت تجاي وحوقة واحد دعي إس أفكار واي إس فهم الآن ما رحت الضوبي هذا يود حكومة دي مركز ماشة وكيل كا هاي دولة وزارة داري ما هجودها يرجع وحل سارتي أنت أس مرك أي إس فهم واق دعي شكل بدن أوميشة صاقلي حكومة دو شركة هكذا بيج هكذا بيجلسي kadibna doobabkii iyo dadkii markaa meesha tageen waxay ku laabteen dadkoodii si ay ula tashtaan arintaas markii dabana waxay keentay in waxoogaa durqdo maxay la shirki hore markuu dhacay bishii January bay ahayd haddana marka muxuu ahaa heshiiskan la gaaray waxay ahayd bishii muxuu ahaa March marka intaa waxa laga hadlayay un sidii mar labaad uusan u dhici soogan shirka oo as looga anbaqaad lahay meeshii awl loo muxuu loogu talagalay iyo ahamiyadii laga lahay in la sameeyo waxa marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna madaxda duubiyada oo dhaqanka Soomaaliyeed oo labada gobol oo arinta aad iyo aad isugu mashquuliyay si maaragtay Soomaalinimo iyo wada jirnimo iyo in loo tura dadka reer Hiiraan iyo reer muxuu ahaa shabeelada dhexe ee midnimadoodii iyo dawladnimadoodii iyo waxqabsigoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen qaranka iyo beesha caalamka si loo helo ayay isku mashquuliyeen in arintaasi maaragtay ka taliyaan oo wixii khilaaf oo hore u dhacay oo jooher ka dhacay oo ay isku afkaro waayeen xukuumadda hay'adii wasaaradii wakiilka ka ahayd iyo odayaasha in la dhameystiro waxa aad iyo aad u dhabar adeegay oo si sharaf iyo karaamo leh uga soo baxay xukuumadda Soomaaliyeed oo hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Cabdir Rashiid iyo muxuu ahaa wasiirkeena arrimaha gudaha odaway haqiiqdi waa la socotaan odaway dhowr 20 maalmood oo magaalada Baradweyne joogay inta wuxuu dhinaynaayo oo si gaar ah iyo si guudba u wala hadlay muxuu ahaa bulshada reer Hiiraan sidii shirkaas u mar labaad u soo gali lahay oo u qabsoomi lahay wana u dhici soo bilaheen markii la isku afkarteen wixii maarta farq u dhaxeeyna meesha laga saaray waxay markaa noqotay in loo yeero prime minister ku si indoos gareeyo oo asmaarta arintaas as goob joog iyo saxiix ku yeesho waa loo yeeray kadibna madaxweynaha ayaa yimid sidaas bay isla qaateen wixii go'aan ahay dhamaan madaxdi meesha isugu tagtay
oo madax dhaqan iyo nabadoonadii iyo uqaashi iyo culumadii iyo dhamaan shacabiga reer Hiiraan iyo reer Shabeelada dhexe waxa go'aan lagu gaaray in shirki dib loo furo si ugu dhaqso badan oo ugu degdeg badan loo soo saaro maamulka arintaas marka hadii la isku waafaqay kadibna maalintii madaxweynuhu ahad ka soo baxay beledweyne isniinta talaadadina ay dadkii wufuud tahay loo wada diray magaalada la yiraahdo Johar Johar waxa ku haray madaxda dhaqanka waxay ka wada hadleen ajendaha ila xukuumadu waxaan idinka soo dhaafay xukuumadu waxay ku wareejisay xilka oo dhan madax dhaqankii bay ku wareejisay iyo madaxdi duubabka oo la yiraahdo inkoo soo muxuu ahaay waxa la wixii aadanta u aragtaan oo idee qanciyo oo xukuumad qanciyo oo shacabiga labada reer gobol qanciyo ka soo tashto waana ka tashteen kadibne Johar waxay ku gaareen go'aan waxay u yeerteen maane dhaweeyto yiraahdeen anagu waa dhameeynay wixii farq ah noo dhaxayayna waanu dhameeynay ee dad aad iyo aad isu jecel isu tanaasulay inay wax qabsadaan rabaan ayaa nolo yimaado marka maanta in la furay ahayd shirkaas madaxweynuhu tago laakiin arrimo kale ayaa soo kordhay oo sida wufud far badan oo ka kala timid muxuu ay maamul goboleedada iyo shir lagu balansanay oo wada tashiga maartay ee gobolada ayuu maanta u baaqday insha Allah waxaan rajaynaynaa bari inuu dib u farmi doono ama biriga ku xigo arintaas marka waxaan isleeyahay waa arin aad iyo aad in loo bogaadiyo oo loo hambalyeeyo mudan waana arinta isu kaayeen keentay maanta inaanu halkan isugu nimaado waxaa jira waayaduna aanu jeclaalahay inaan wax yar oo aan saa fogeyn aan idin milacsiiyo arin dib u heshiisiin baa ka socota magaalada Beledweyne oo rag muxuu ahaa ugaasida ama madaxtoobiyada kamid ay halka ka fureen arintaas ma aha arin heshiis lagu yahay arin dadka reer Hiiraan ay go'aan ka gaareen maalintii dhaweeytay ahayd ugaaska iyo ugaasida kale oo la fadhiyo ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas muxuu ahaa Roble iyo labada ugaas oo kale oo meesha joogto intaba waxay ku jireen shirkii hore oo duubabka heshiis waxaa lagu ahaay wixii la tabanay oo Johar looga soo laabtay oo la muxuu ahaa keenay in maaratay la dhaliilo in la muxuu ahaa dhaliil tiro waana la dhaliil tiray laakiin walaalahaas kuma aysan qancin saad daraadeed shir bay halkaas marka dib ugu qabteen shirka dib heshiisiin baa lagu sheegay laakiin dib heshiisiin hadii aanu wax yar ka taabano dib heshiisiin waa dawladda hadda jirto oo xukuumadda federaalka sideedaba waxay ku dhisan tahay dib heshiisiin dawladdii ka horeeyna dib heshiisiin bay ahayd mar waliba laakiin dib heshiisiinta dawladdan ku meel gaarka ka baxday sida aad ka war qabtaan madaxweynuhu waa tii dood isweydaarsiga ay qabatay universal lagu su'aalay arintaas ayada madaxweynuhu waa ka jawaabay wuxuu yiri dib heshiisiin waanu ogolnahay waana dhigayna laakiin waxa ka horeeya dib u heshiisiinta dhabta ah oo Soomaaliya la dhaxdhigay waxa ka horeeyo in meesha laga saaro wax badan oo dib u heshiisiinta carqaladeyn karo oo dhibaato oo ah in muxuu ahaay marka uu horeeyay dalka Shabaab laga saaro in dadka la tiro koobo in dadka maxaa ahaay ciidankii sharciga ilaalin lahaay oo ku yaani wixii lagu aansado fuli lahaay iyo shuruucdii lagu fuli lahaay intaba waa dhimayeen marka si sharcigan ku meel gaarka ah marka laga baxo sharciga tasuurka hadda ay muxuu ahaay gudiga madax banaan ee dawladda iyo kan muxuu ahaay oo qarankaba ay soo dhameystiraan baarlamaanka ran la mariyo ayay dib u heshiisiin dhax sax ah dhici karta maxaa yeelay dib u heshiisiin tan hadda saan ka warqabno muhiimada weyn oo ay leedahay waa labada beelo ugu waaweyn oo ka isagaashay ka dagaalka dhaxmare laakiin inta kale wax dhibaato ah hadda ka taagan male hadii reer Hiiraan loo soo laabto reer Hiiraan wax olaada oo dhaxtaal haba yaraatay ma jirto laba qolaabar dhawad isku dhacday oo raxsinka ah waa laga heshiyay waliba nasiib wanaag madaxdi dhaqanka joogto ay arintaas dhacday oo tii hore ay dawladdu xataa fara gelisay oo dad badan ay ka wada hadleen waa hore loo dhameeyay tii dhaweedna iyagoo odayaasha jooga ayay dhacday khasikadisa oo laba filan ah oo ay waliba dadka qaarkood tuumsan inay gacan saddexaad meesha ku jirto arinta ayada waa la dhameeyay wax reer Hiiraan ah oo colaadi dhaxtaalo haba yaraatay ma jirto dhammaan shacabiga reer Hiiraan iyo shacabiga reer muxuu ahaay Shabeelada dhexba waxay heshiis ku gaareen 190 ayagoo ah iyo ka badan in shirka la wada tago dowladda dhisa dib heshiisiintu dhammaystirka hadday wax jiraan xukuumadda la dhisaayo oo lagu soo dhisaayo Johar ayay tahay hawsheedii oo loo igmaday howlaha loo igmaday kamid tahay in ayadu ay dib heshiisiinta dhammaystirto wixii jiro annagu aanan hadda ogeyn wax dhibaato oo weyn oo jirto waxay jirana markaas ayaa la dhameystiri doonaa xolaad waa jirtaa laba beelood ka dhaxayso loo taag waay madaxweynuhu dhowr jeer tagay madaxda dowladda tagtay xataa madaxweynaha Jabuuti isku dayay dee arintaasina hadda kulli weli ma hirgelin haddana ma hirgeli karto labadii
muxuu ahaa beelood is haysta beel kamid ah gogosha dhigta marka inay beeshi kala soo galeenin oo in arintaas ay ka iman karin ee dib u heshiisiin waa wax iska cad marka waxaan jiclaalahay anoo magacayga iyo magaca muxuu ahaa shirka maanta raga walaalaha isugu yimid halkan ku hadlaayo inaan baaq u jeediyo walaalaha shirka meesha ku qabtay oo ah ugaaska sharafta badan oo ugaas xasan ugaas qaliif as muxuu ahaa mas'uulka ka yahay ugaasyada kale in walaalaha iyaga waxaan u jeedin lahayn baaq إن الشركة جوهر كقيب قلان تنازل أسميان شعبي قوضو وحيابها محوان أها شعبي دب أسي ديقة هايو وهاد دير بوا كهر نمامر كوباليلاد وكالو محوان هاي دالكا سوماليا وأكتينو دالكا فدرال بو أحب سيبتي مرها دي فدرال لو أحب سيبتي إنان أنوغ كهرنو وليبا أنوغ ولالا ولبدا قبل أي دد ولاليه إيجا مقالة دان أما قبل كان هيران أو قبل تاريخ كله ماذا حدي الصوماليات إيه قران نمذا كانتي إيه شرفت إيه كرامدا وغتغي كرامد إيه شرفنا كلها مددي أي هلغان ككوشرين أنوغو أنو نهي مقالة دي صدقة واحد إنا أنو ما أنت هدالي لبا تكالو أو ما أرت شعبي رير هيران aan idan ugu jirin iyo shacabiga reer shabeelada dhexe inaan u horseedno ma jicilin marka waxaan walaalahayaga aan u jeedileen oo baaq ah inay tanaasul sameeyaan haday wax jiraan oo dhibaatoana dhibaatadooda ay wara hadal kula xalistaan dawladda iyo xukuumadda iyo madaxda dhaqanka maxay yeelay Soomaalidu waxay ku maamadaa inta badan inta yar inay u hoggaansanto ayaa wadar ii waaxid yaa waleed inta yar inay inta badan u hoggaansato maxay hadii 190 shacabi iyo madaxda dhaqanka Israa'iil hatta waxa ila tahay laba qof iyo saddex qof oo ka haray inay uun marka la qanciyo iyo inay qancaan u baaniga ugu la haboon waa baaq nabadeed oo aan u soo jeedeen walaalahayga balad ee Baradweyne ku hayaa shirka inay shirkaas ka qayb galaan wixii umadaasi dantooda oo ay go'aansadeen ay dhaxda ugu jiraan arintaas marka waxaan jeclahay inaan saa ugu sii dheeraanin oo maxay ila shirku dad badan buu igala dhaxeeya kulli rag kale un baa ifi doono arinta buula burte caasimadnimadeedu waxaan u maleynayaa ayaan dhawayd waxaan idaacadaha iyo websaydada ka maqlay rag siyaasiyiin ah oo reer hiiraan ah yacni ayagu siyaasiyiin sheegtay laakiin anigu haddii aan hadalladooda qiimay aan ahayn dad siyaasiyiin la oran karin inay ku sheegeen inayna munaasab ahayn magaalada Buula Burta inaan hadda la key karin arintaas waxa weeye waa arin un ujeeda laga leeyahay oo shaqsi ah ee ma aha ujeeda sax ah ee Buula Burta waa meel caasimad u qalanto markii horene sida muxuu ahaa looga dhigay si waxay ahayd loo fiirsaday oo duruufaha jira dartood ay ahayd arin lagama maarmaan ah in shir lagu qabto maxaa yeelay labada gobol bay u dhaxeysa dhulkeeda deegaan ahaan u fiican oo u wanaagsan marka hiiraan loo fiiriyo meelaha qaarkood dadka degan oo ah dad reeran nabadeed ah marka sababahaas darteed ayaa markii uu horeysba madaxweynuhu uu dekretada ugu soo saaray in maareeyta magaalada Buula Burta ay noqoto shacabiga labada gobolna waa isla qaateen go'aankaas marka waxaan rajaynaynaa dadka meelaha ka hadlahay oo waliba siyaasiin sheeganayo oo haddana reer hiiraan sheeganayo inay muxuu ahaay ujeedadana ay leeyihiin aan iska gara karno ujeeddo khaas ah oo mid caama midna ay ahayn mid goboleed iyo mid maamulba ay ahayn inay arrimaha noocaas ka tanaasulaan sidaas laguma helaayo kursi la raadinayo iyo ujeeddo la raadinayo laguma gaaro maxay ila umada Soomaaliyeed maanta waa ka baraarugsan tahay waana ka warqabtaa wax kasta iyo qof kasta wuxuu ku hadla kulli dadkan waa wada siyaasiyiin waa odarisi karaan ujeeddadii halka aad u socoto marka waxaan isleeyahay Buula Burta waa ay u qalantaa waana tahay waana laga dhigay haddana maanta dhaweeyto waxa aydana mar labaad in la bogaadiyo mudan wasiirkeena arrimaha gudaha inuu soo dhagax dhigay meeshii ismaamulka ku shaqeyn lahayd marka Buula Burta hadda inta uga baxo waxaan jeclaalahay laba baaq oo kale inaan diro oo ah in baaq aan u diro dadka aan Soomaaliyeed ee lagu xasuuqaya Itoobiya ee dadkii Soomaaliyeed ee deganaa dhinaca Itoobiya xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhinacii muxuu ahaa Itoobiya dadkii deganaaya Soomaaliyeed oo hal beel ka soo wada jeedo in uu ka dhacay xasuuq ay dowladda Itoobiya ciidankeeda ah oo new police leader oo ay soo adeejiyeen kilalka shanaad ayaa dad badan ku laayay tuulooyin ku burburiyay baraakada ku jijibiyay dad badan laayay dad badan dhaawacay arintaa baaq baan dowladda Itoobiya uga jeedinayna inay ka joogsato dulmigaas iyo kartaradaas Soomaaliya ayda walaala haday diriraan ayaga heshi karo waana ognahay in dagaal laba beelood uu ka dhacay dagaalkaasna waligiis waa soo noqnoqo jiray waana ka heshi jireen laakiin hadii faragelin shisheeye la isla aado oo cadaw la isu adeegsado de marka meesha Soomaalinimadii baa ku dhumeyso waxaan dowladda Itoobiyaana uga digayna arintaas inay maarta dhaxdhaxaad ka noqoto dadka Soomaalida walaalaha way dadkan dagaalka dhex marayne ay dhaqankii iyo caadadii Soomaalida ku soo laabtaan waxa kale oo aan jeclaalahay isna baaqtaas lamid inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya arintaa waxay ku saabsan tahay maamulka gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir dood badan baa ka taagan laakiin ilaa hadda macnaheedu dadka intiisa badan ma fahamsano mana fahamsanin waxaanu ilaa hadda aanu ognahay in maalin dhaweeyto shirkii ugu dambeeyay oo maamul goboleedada lagu magacaabay inaan lagu darin inaan aqalkii sare
baarlamaanka aqalka sare muxuu ahaay tiradii loo qoontay aan lagu darin hadii ujeedadaas ma aanan garanin hadii dawladda la weydiinay waan u soo soconaa waan ku soo soconaa waan imaado talabana xaqiri kareeliin dad 3 milyan iyo 4 milyan u dhaxeeyo in maaragtay ee codkoodii iyo tiradoodii iyo tayadoodii aysan meesha ka muuqanin wax suuragalayo ma aha wax cadaalad oo ekaan karana ma noqon karto mar hadii laga tago marka saadraadeed dawladda waxaan ugu baaqayna waanu shirkan uga faa'iideysanayna hadii ay maqasho in madaxweynaha iyo prime ministerka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankabo in arrinta ayada ay muxuu aha meesha ay ku haboon tahay dhigaan shacabiga reer banaadirne ay muujiyaan codkooda iyo awoodooda inay muujiyaan oo ah si nabadgelyo ay ku raadiyaan marka waxaan jecelahay inaan hadalkayga inta uga baxo oo aan dadka iga dabeeyo siyo waa aad mahadsan tihiin sidaas iyo dowlad kulteen dawrba muharim bo haajiga u dhameeyay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan ka hadli lahayn oo dhan baajiga hore u dhameeyay haday noqoto shirki dib heshiisinta iyo haday noqoto gobolada iyo haday noqoto arrimaha siyaasadda ku saabsan intaba haajiga hore u dhameeyay laakiin aniga waligeey laba qodob baan ku taagnay labadaas qodob aanan ku taaganahay wax kaloo dheeraada waligeey ma aanan ku kicin labada qodob aan ku taagnay waxa weey marka ugu horeeyso shabeelaha dhexe hiiraan iyo shabeelaha dhexe in la isku daro boqolkiiba boqol waligeey waa u ololeynayay raallina waa ka ahaay waana u taagnay midda labaad oo haddana aan u taagnay waxay ahayd in caasimada laga dhigo buule burt labadaas buu waa u taagnay aniga waxaan kaleento siyaasadda iyo iskhilaafka iyo istaamarkan iyo wada hadalkan iyo dhibaatooyinkan iyo waxaan dhaca bini'aadam baa loo yahay meel kasta oo la tagana waa uun haddii dad yimaadiin waxba ka soo bixiyo laakiin labada qodob oo muhiimka ah waa labadaas qodob dowladdana aan ku garab taaganahay weliba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aan ku garab taaganahay garashada uu gartay marka aanu hadalka sii badin maayo mowqifka sanad jooga mana ka tanaasuliyo hadii xataa inta maanta dadka meesha jooga ay ka tanaasulaan anigu halkaas aan taaganahay in laga raayo noqonaya wax kale intoo aan ka rabana ma jiro anigu manay lihi nin isharaxiyo oo hadda ka bacdi xildoonana ma ihi laakin wanaagaan jecelaha iyo midnimada in la isku daro meel fog baan wax ka fiirinayaa aniga in layla gartana wixii wax garada waa rajaynayaa waxaan wax garada hayna Allah soo hanuuniyo marka haddii sidaas aan ugu bixiyaa hadalkayguna ma baqdo waa maasantiin abti ala rkaal limesha waxaan radna ku wareejinaa mikrofoonka maxamed guray rahim waxaan marka hore mahad gaar iska leh dadkii shirkan soo qaba qaabiyay oo inta aan qof meesha suuqa inta aad ay u mahadsanayn markuu horeys mid labaad waxa meeshan waxaan filayaa maanta in la isugu yimid sidii lagu taageeri lahaa heshiiskii lagu gaaray magaalada Baladweyne ka shakhsiyan aniga ku hadlayo magaca dadka kasoo jeeda gobol Galmudug asal ahaan waxaan halkan ku taageersanahay wixii ka dhacay shirkii u dhaxeeyay duubabka iyo dowlad ku meel gaarka ah si aad ayaan u taageersanahay waxaan filayaa waqtigani inuu dhamaaday waqtigii khilaafka ahaa markay midda ugu horeysa oo muhiimadda waxay tahay labadan gobol san filayo inta maamul goboleed oo Soomaaliya ka jirto inay noqon doonaan maamulka ugu xoog weyn ugana quwad badan dhan walba hadii laga fiiriyo dhan dhaqaale dhan siyaasadeed dhan walbo marka waxaan ku waaninaynaa dadka gobolkaas kasoo jeedo inay tahay goboladaas kasoo jeedo inay tahay fursadaan tii ugu dambeysay san filayo marka dadka walaalaha ahna oo hadda shirkaasi kasoo horjeedo kulli waxaan ku waaninaynaa inay walaalahood wax la qaataan shirkaas hore loo sii wado waxa halayna ma jiro waxa shirarka doorashadiiba 4 bilood ka hartay hadaysan meeshaasi maamul ka dhalan aniga haddii ma garan doono dadkii labadaas gobol sidii ay arintooda naqan doonto hadiiba la gaaro waqtiga doorashada waxa dareemi kartaa hadda shirar baa socdo oo siyaasadeed yaani xubnaha ayaga uga jiro iyo xubnaha dowlad goboleedada kale ugu jiro isku cad maaha
maxay almeesh maamulka ma jiro meesha du maamulka jiro codkayo waa xoog xoog u leeyahay marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca wili jaanisa jira shirarka waa 4 bilood oo soo socdo in laga faa'iideysto waay ana hadda dawladda waa ku taageersanahay kulay san filayo hadii meesha shir la qabto wax walba 100kiiba 100 ma hadaan 100kiiba kontan ay hadda dawladda daacad ka tahay waa wax weyn meeshaan wadankan 25 sano burbursana dib badan jiro arimaha soo qabiila jiro waxyaalo badan jiro marka hala taageero dawladda walaalaha hareen ha taageeraan aniga waxaan qabnaa shirkaasi meesha inuu ka sii socdo waqti lama hayo muddo yar oo hartay hal laga faa'iideysto intaas aan warkii ku soo gaweyn aan hadda ku wareejinaa mikrofoonka Muuse Geedi Farayare ilaahay suukaana keenay fadhigan ayaa ku mahsan then dadweynihii ragii ka soo shaqeeyay Cabdi Shakuur iyo aadni dhalinyaradii ka soo shaqeeyay waad bay ugu mahadsan yihiin arintan taageerada shirki ka soo wixii ka soo qaanki ka soo baxay hiiraan iyo dawladda aad baan u taageersanahay laakiin wali xogaa lugjiidan lagu jiray lugjiidka intaas ka dhaafno annaga iyo dawladda dhisno maamul goboleedka Shabeelaha Dhexe iyo hiiraan waqtina sidii uu sheegay guray waqti maharin warkiina waxaaba dhameeyay maxaajiga 20 daqiiqo hadlay wuxuu reebay malaxaajigu marka inteena kale waxa warbadi waayo waxaan u hadalnaa kaliya waxa weeye waxaan taageersanahay gobolkaas maamul goboleedkaas Shabeelaha Dhexe iyo hiiraan inay israacaan oo dhismaan waa taageersanahay holoyinkeenaas ka yimid galmudug reer galmudug anoo galmudug magacooda ku hadlay sidii maxaa xasse sheegay waa anaga kulaylna la ku aanana jiray ee qoladeena dhalinyarada ah buldiba balaas asaab ku gadaal u tuno aan isku noqono macnaa gadaal aan isku noqono waay marka ilaahay aan guul ka rajaynayna dadweynaha u dhashay labadaas gobolna waxaan ilaahay ka baryayaa in ilaahay uu dawlad xalaal ah u dhiso oo ka baxay salaam aleykum waxaan ku wareejinayaa Dr. Mire oo kelmadii sinay raasayna salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waayid salaam dhamaantiin madaxda dhalinyarada inta ka soo qayb gashay shirkan waa shir loo baahnay in dhaqso loo qabto si loo maartay loo dhiirigeliyo dadka wali maartay aan israacsanayn si isuul leh hadaan kulligood annaga waxaan joognaa waqooyiga Ameerika Columbus oo haya magaalada la yiraahdo 100% waa taageersanahay qaabka lagu heshiiyay iyo qaabka arrintu u socoto labadaas gobolna aniga mir ahaan hadii laga soo qaado Hiiraan waa ku koray galmudugna waa ka dhashay marka aad iyo aad aan u taageersanahay ana yani shakhsiyan saaxiibadeena waa sidoo kale marka hadii aan bil ka daba marno dhisida gobolada la dhisayo horumarka bilaad ka dambeynaysa wax ka badan marka waa loo kala hormarayaa kuwa horey maarta u sameystay waxay gaarayaan meel fiican hadii aad dabaadi noqoto isqabsi ayna arintu naga noqotana gobolada kale waa ka dambeynaya waligeen marka waxaan rajaynayaa madaxda halka joogta odayaasha iyo dawladda iyo inta la soo tago arintaas in la degdeg wax looga qabto lana dhameeyo 100% anaguna waa taageersanahay waan hambalyeynaa oo soo dirinaa waa mahadsantiin Suleyman Aadan Gaba بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنا خيرت وحي هرتو هذا الكي وناك سناي وضياش يو عقاش يو حقرت كالكان جو يحاجي يا كدواجي أنا قورك مسيب بديناي لبضا قبل هيران الشبه لدى دحق in dadkaas walaalahayna ay maamul helaan oo ay heshiiyaan waa taageersanahay waana soo dhaweyneynaa muranka iyo isqabqabsigana wax uu faa'iido leeyahay ma leh waa in lagu fashil ma leh inuu fashil keeno ma ogi wax wanaag iyo horumar ma keenay marka insha Allah waxaan Ilaahay agtiis ka rajaynaynaa inuu maamul ay dhistaan heshiiskii dawladda federaalka ee Soomaaliya
iyo odayaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka wada hadleen oo ay ku heshiiyeen oo haddana shirka ay ku tageen een Jowhar anagu waa taageersanahay waana soo dhaweeyneena waa taageersanahay waana soo dhaweeyneena een umadaas dagaal iyo dhibaato kale iyo muran isqabqabsi hadda uma baahna dhibaato waxa uu filan wixii uu geysteen Al-Shabaab iyo dagaalada sokey iyo dhibaato wixii ay soo mareen 20kii sano ayaa uu filan wax kale hadda in lagu sii wado ama waxyaabo kale lagu sii maxuu ahayto in wanaagooda wanaagooda dadka meesha yani dadka deegaanka waxa uu wanaagsan inay maamul in nidaam iyo kala dambeyn ay helaan si ay barwaaqo inay u gaaraan waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan haddana ku wareejinaynaa injineer Xuseen Canshuur marka hore waxaan bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa duubabka wabarada Salaadiinta isku hawlay inay u istaagaan badbaadinta maamulka la damacsan yahay in loo dhiso labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo markii hore qaab qaldan ay ku bilaabeen ama ay u wajaheen dowladda federaalka marka xiga waxaan ayagana bogaadinayaa dowladda federaalka ah garashadii ay garteen inay khaldameen ayna la noqotay in talada ay dib ugu celiyaan dadkii ay ka go'eysay oo mudnaa in lagu celiyo talada midda saddexaad wixii hadal ah waxaa dhahay odayaashii iyo dhalinyaradii iyo aqoonyahankii kale iga horeeyay marka waxa kaliya aan ku darayo waxay tahay aad baan u taageersanahay meesha hadda ay wax marayaan iyo waxyaabaha lagu heshiiyay shirkii ka dhacay galbeedka Baladweyn oo ay dawladduna qaadatay qaladaadkeedii isku daydana inay saxdo oo la dhigi karo really waa talaabooyin horumar leh muujinaya diilo marka waxaan leeyahay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ummada ka timid maamul dhista oo dadka wax ku darsada haddadan wax idin matalo oo baalkii magaciina ku hadlo oo danihiina ka hadla ma jiraan marka qof shakhsi ah iska socdana waa laga fiican yahay dadka markay isku tashadaan oo gurigooda ay hagaajiyaan ay banaanka u baxaan marka waxaan leeyahay talada guriga hagaajiya cadaalada tiirsada wixii cadaalad ku bays gareysana laasti garaayo waana aaminsanahay in maamulka labadaas gobol uu noqon karo maamulka hoggaamiya Soomaaliya ee ka saara dhibka taagan laakiin waa in cadaalada la ilaaliyaa waa in daris wanaaga la ixtiraamaa waa in dadka si siman oo baalkii ay u kala mudan yihiin ugu kala badan yihiin wax loogu qaybiyaa marka waxaan leeyahay odayaasha maadaama maanta talada dib ladin kugu soo celiyay inaad cadaalada ilaalisaan oo dadka si wanaagsan aad wax ugu dhistaan dadajisaanna maamulka gobolka si aad uga qayb qaadataan masiirka dalka oo ku socda sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya haddii aad dib u dhacdaan waxa dib uga dhacdeen inaad ka qayb qaadan waayaan go'aamadii waaweynaa ee u yaalay dalka oo laga yaabo hadda dhowr qof oo aanan idin matalin inay go'aan ka gaaraan wax idin affect garee doono sanado badan iyo qarniyo badan oo soo socda marka fadlan midnimadu waa awood isu tanaasula wax wanaagsan dhisa cadaalada ka shaqeeya dawladana hala taageero waa mahadsantiin waxaa inoogu xiga Abuukar Yaxyi welcome Abuukar bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Abuukar Yaxyisanay kulintaba waxaan rabaa inaan cadeeyo markii hore waraan cadeeyo waxaan matalaa aan ka socdaa ma aha hay'ad macnaha cilmi baaris oo aan hoggaamiyo aan madax ka ahay laakiin waxaan ku hadlayaa magacayga aan hay'ad magacayga ku hadlamaayo waxaan taageersanahay mowqifka dawladda ay qaadatay in wax la wada ah aan la qaajiyo saan ognahay kulli tabay macnaha nidaam ka soo jiro aniga wuxuu leeyahay taqaan qaab iyo policy oo macnaha ku socdo leeyahay marka dawladda policy-geeda batana way cadeysay weyn qaadatay marka laakiin in lagu horimaado oo aadan loo isticmaalo batana dadkii shacabka ahaa waa xaq waa qalad qofka siyaasiga ama taaduusa ku raasanay macnaha madaxweynaha mowqifkiisa inuu dadkii macnaha dadkiisa macnaha oo qadhaysa ama gobolkiisa ka soo jeeda ama degmadiisa ka soo jeeda inuu isticmaalo oo ka hortago macnaha policy-ga dawladda ay wadatay taa waa qalad marka aan waxa ramada dadka Soomaalida inay taas ogaadaan macnaheedu waa muhiim in la kala saaro batana mechanism-ka wax loo isticmaalayo lagu sameynayo iyo policy-ga dawladda ay leedahay iyo siyaasadeeda macnaheedu in la kala saaro waa muhiim waxaan rabaa inaan dhamaan walaalaha macnaheedu labada gobol dega inay taa fahmaan ani waa muhiim u ah qodob kale rabaa inaan taabto xaaladda qaran wax kale ma aha nidaamkan federaalka aan macnaheedu aan wadno
كلية تبع إن مجعل حق قدمك لقى الله إن ونظام آدي أدمت أنا يعني إن هذا نسيت سلم وقته يعني وحوه ضع معنا إنه أودي دولة معنا وحكمائه تانا معنا دولة نمد نظام كأرمن سياسة جودة ودنا نقولها مكينيس مرك إن وحائدا معنا أوبه إن هذا لما تنسوا معنا مثلا كيف فكر إنه يعني نظام كان نظام معنا صح منوية بس وحوه منوية مثلا عقبات يبرع إنه كيني تا نكيف فكره إن بدنا قد ضوضه وسجين الله إن شاء الله تعالى إن وحقارك إيك هلان إن معنا إن موقفنا كقطع إن شاء الله تعالى إن وحامد معنا إن هذا كله من وقت يدور دان إدعيسي إن أقص وسوده ذهي ديار جرو إيو إسلام اللبناني هاي وحام معنا سجين الله مثلا عن إذا عن ترى كتر صلها إن ذلك سوهم على ذا معنا ضوب كأه يكو وحقارك كأه إني معنا هذه أنا ذلك إهل كوئنا سمع له جاميا أنا ومهم aan waxa meeshan la dhigay waa hoggaan xuma iyo mataqaana iyo kala dambeyn la'aan iyo ismaqal la'aan iyo qof kasta inuu macnaha yahay asaga inuu wax yahay taa macnaha halkeenay meeso marka waxa la imtaana lamaan duubabka dadka ah ee macnaha bulshada ay ixtiraamto dadka aan aqoonta lagu tuhmo ama aha tan diineed ama aha tan maadiga ah inay fiiriyaan ani Soomaalida dadka ehelka oo inay hoggaamiyaan oo ka saari kara dhibka aan ku jirno marka intaas ama macnaha kulli aan ku soo gabagay ilaa waxaan taageersanahay dhamaan mowqifka la qaatay waxaan taageersanahay mataqaana in aan taageerno dawladda policy-geeda in nidaamkeeda oo ah hal dhis ah kuwa isticmaalaya macnaha siyaasada laakiin macnaha laakiin isticmaalaya mataana shacabkana waxaan leeyahay mataana taa xal ma ah yani yaa isku qaldan yani mechanism-ka iyo qaabka wax loo isticmaalaya iyo siyaasada dawladda macnaha ay waatay yaa isku qaldan marka taas aan mataana dheelaha marka waxaan sidii salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh in jawaara mikrofoonka ku soo dhaweyna insha Allah eel waaq waad salaamintiin dhamaan umada sharafta iyo qayaha halkan isugu timid aad iyo aad waad salaamintiin salaam ka dib inaan ku fogaada laga yaabo iga raali ahaada dadka baan u yaraaday xaqiiqdi gobolka Hiiraan iyo Shabeellada dhaxa taariikh dheer oo wacan buu Soomaaliya kale yahay Soomaalida maanta joogto waa saddex koow qarandoon iyo qarandumis iyo argagixiso waa saddexda labadan gobol waligeed qarandoon baa la dhigi jiray oo qaranka meel alla markuu dhimo ama taqaana ayaga soo heli jiray oo waxa ka soo jeeda dad badan oo taariikh leh sida Sheekh Xasan Barsana Cabdullaahi Ciise Allah raxmado kulliwooda aadan caade madaxweynaha hadda maanta kaarenti anta Hiiraan ay ka soo jeedaan marka xaqiiqdi waa gobollo u baahan udub dhaxaadna u ah umada Soomaaliyeed markii koofur iyo waqooyi ama la kala xisaabo waa very strategic ay mintaqaan ay ku yaalaan waan resource ka Soomaalida ay sheegto meelaha uga yimaado way livestock hadii la dhaho hadii la dhaho mintaqaan hadii la dhaho xoolo hadii la dhaho hadii agriculture ka la dhaho waa meelaha ugu badan ee Soomaalidu mintaqaan ay ku tirsan tahay way xaqiiqdi laakiin waxa nasiib xumo ah in annagay markasta qarandoonka ahaan jirnay inaan dambeyno waa arin aad iyo aad mugdigeed leh way waa inaan anaga horeynay ahay maamulada maanta la dhisay dadkina anagu wacno kaayaga goor hore anagu dhisnay baa ahay laakiin taa waxay ku dhacday de qarankii wanaagsanaa ee wada jirka ahaa ee Soomaali lagu aqoon jirnay bar waxaan degdegaan sugay ahay laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa ninkii maqan siciis dib u dhala marka waxa weeyaan inaan maqnaano oo gaggada siyaasadda aan ka maqnaano oo maamul goboleedkayaga uu ka maqnaado waa nasiib xumada anaga ma taqaana nahaystay kamid tahay marka odayaashii marka iyo nabadoonidii dadkii wasiirada ahaa uqaashii arinka geesinimada la qaatay ee dawladda federaalka la heshiiyay ee qaatay ma taqaana waxa weeyaan waxa la dhahaa heshiisku waa labo midna qaraar buu ku dhidhiminayaa ku dhidhinsiinayaa macnaheedu waxa weeyaan waxa macnaha qaraar oo arkay sidaad qaadanaysaa laakiin maxaa weeye waxaad fiirinaysaa mustaqbalka fog ee soo socda qofka duusan 30 sano ma taqaana jirto 30 soo socda duusan ka fikirin oo markaa wax yeelo inuu ka fikiro aqligiisa yar marka odayaashu aqliga dheer ma taqaana wanaaga ay qaateen waa ku amaaneynaa iyo dadkii nabadoonada ahaa dawladda heshiiska ay la galeen marka dawladdu markaa uu soo laabtay dawladdu markaan u soo laabto xaqiiqda markii la sheego dhabta markii laga hadlo Soomaalidu markaa aragto idaacadaha waxyaalaha badan dawladda ay cambaareeyaan dawladdani markii la fiiriyo foreign affairs ku arrimaha dibadda dawladdani hawl wanaagsan oo cad oo sharaf leh oo hoggaansan ay ka qabatay oo in qofka credit ku leeyahay haddii aad cadeynin dhibaato ay leedahay
dowladani waxay soo hoysay arrimaha dibadda go'aan fiican ama wax qabad fiican ay ka soo hoysay laakiin arrimaha gudaha ayaan wax ka aragnaa ha ahaatee xumo arrimaha gudaha wuxuu u baahan yahay ciidan waxyaalo badan oo u baahan inkastoo ciidanka meesha uu jiro gacmo waaweyn ay nagu dhex jiraan taana waxa weeyaan kulay waqtigeeda yeelan doonta laakiin maamuladu waxa la dhahaa mahma waxa jirto dhahayso dowlad cod shacab ku timid cod shacab ku shaqeeyso waa waxyaalaha daqriyada maanta dowladaha jira way markuu madaxweynaha hadda markaan aanu Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi wax ma qaban kara laakiin shacabku haduu dhaqaaqo oo isku dayo inuu wax qabto dowladu ayaga wax u qaban kara laakiin anaga hadaan fadhino we cannot do dowladu wax ma qaban karto dowladu la sheego waa shacab shacabka haduu fadhiyo oo shacab dhaqaaqayo oo san lahayn xiwaar u lahayn waa dowladu ma shaqeynaysaa marka anagu aan dhaqaaqno anaga weeyo ustaadka loo soo diray ma taqaana dalkaas inuu wax ka qabto hadii laakiin anagu aan fadhino shakhsi wax noo keenay aan dhano waxba wax noo dhisay aan dhano daadan qaadaayo annaga aan kacno annaga weeyo ma taqaana dadka loo baahan yahay inaan wax ka qabano annaga weeyo ummadu ku nool istaraatiijiyada Soomaaliyeed halka ay kala qaybiso ma taqaana Soomaali halka ay ku kala ma taqaana baxdo annaga degan annaga noola baahan inaan istaagno dawladana wixii aan qaban karno aan ka qabano wixii maamulkeena aan ka qabsan karno aan ka qabano laakiin hadaa dadka dawladda wax noo qabanayso ilaa ibriibaad wax suugaysa ilaa qarnida soo danba wax suugaysa laakiin annagu aan istaagno waa muhiimadu koowaad mid kale oo odayaasha aan dhahayo horta markii la sheego waxaa la dhahaa hadii Soomaalidu dadku adduunka markaad fiiriso dadku wax hoggaamiya ama marjac loo laabto markay wax qaldamaan waa odayaal waxaad aragtaa odayaasha ma taqaan koonfurta ku nool inay jiifaan xaqiiqda markii loo kacwaad waa la jiifaa jiifka aan ka kacno jiifka odayaashu inay ka kacaan ee qofkii qaldan urwad qaldan tahay halka fariisa la dhaho oo qofka khaladkiisa loo cadeeyo waa wax jiro waxa weeyaan waxa kamid ah marka history aad kulli aad soo wada raacdid taariikh ninkii xasuusta waxa weeyaan qofku waxa weeyaan xamra waxa ka jirtay calaya saxan cadiida saxan oo history no soo maray weeyey hebel saxan ma aha waa inaan kala saarnaa hebel waa qaldan tahay fariiso nimba siyaasi ah oo ma taqaana midal ahaan nimba siyaasi ah waxa weeyaan xildhibaan dawladda federaalka ah weeyey waan dagaalamayna waxbaan dhahayna buli waxa xildhibaan federaalka wasiir guduhu soo maray Soomaalidu waxay dhahdaa midi iyo mudac labadooda midba meel bay mudan yihiin waa maamaha weyn waxbay qabtaan laakiin labadooda midba ay mudan yihiin nabadoon wixii looga taragalay inuu ku hadlo nin xildhibaan federaal ah duu ka dhawaajiyo waa masabxumo weeyo looma baahno qofka siyaasiga ah hadalkiis inuu siyaasadeysnaado ka nabadoonka ahna qaabkii loo aqaan jiray uu ku hadlo waxyaalaha loo baahan yahay weey laakiin ninkii siyaasiga ah hadii meeshii looga taragalay oo nabadoon abakoor dadka la dhici jiray inuu soo galo oo waxyaalaha dibka noo dhigay ka mid tahay qofka siyaasadnimadiisa inuu ogaadaa fiican marku raali niga ahaado fikirku aan ka qabno in maamul uu hagaago waxa weeyaan anagu inaan istaagno waa tan ugu muhiimsan weey tan kalena waxa weeyaan mahmaaba waxay aheeday murti inay aheedan u maleeyaa waxay dhahaysa gacantaadu haday ka muruxday gacantaadu haday aan dhaka muruxiso in masaar aad qaadato markii aad gooyso maanka ma aqbalaya maskaxdaadu ma galeyso midaad indhahood haday wax mudan tan kala u maleysho markii ba ilmeyso ama kala maalmi karaan dadku kala ma maarmaan weligeed qarni intuu jiray qaruurux uu jiray isku dhacaan weligiis uu soo jiray uu soo socday laakiin ehelkeedu waxaa ah ninka fiiriyo tomorrow war waxa kari maanta taagan ma aha mustaqbalka fog maxaa soo socda mustaqbalka fog waxaan aragnaa Soomaali inay wada iimaaneyso oo wal soo iimaan doonaa wax tan tu ka dheer baa la soo wada maray dadku waxay u maleeyaan tan inay tahay tan tu ka sii xun baa la soo maray waxaan arkaa history aan ka daawanayo dad qoriyo oo ulu wato sidii qori camal ku gaardinayo oo lagu samayay dagaardis lagu baray waxay ahayd dad han leba ay ahaayeen hankeen aan istaajino anigaan idin la hadlayo calan Soomaaliya fiican ma soo arkay oo xaqiiqda markaan idin sheego calan Soomaali maana wargi qaxootiga intan kula soo ekaaday halkan kula soo ekaaday yaa yeelay odayaashiinaana yeelay waa inaan dhabta ka hadalnaa dhaxal lama siinin wax dhaxal oo noo reebteen malahan waa inaan dhabta laga hadlaa maamaaba waxay dhahaysaa dhaxalka dhabta ah ma aha dhaqaale ama aabaha ama awowga uu kaaga dhintay dhaxalka dhabta ah waa dhulkaaga hooyo haddii dhul uu jirin marka waxa weeyaan yaanu ku dheeraan anigu waa gabagabeynaya waxaanu leenahay bahashu qaraarka waxa ku dhadhansiin karo waxa weeyaan waa inaad ka tagtaa oo ka qaadataa wanaag
wanaagu hadaan laga qaadanin wax gaagaay malaan wanaagu an ka qaadan dawladdeenu an raacno dawladdeenu waxaan la qabsano hadii qofku mucaarad uu noqonaayo mucaarad qaran dumis ama mucaarad ma aha mucaarad muhaafidku wixii ka khaldan saxay ayaa loo baahanyahay laakiin mucaarad mucaaradada had Soomaali ka jira amal waa qaran dumis mucaaradnimo ma aha waxa jira wax lama taabtaan ah qarannimadu waa lama taabtaan midnimadu waa lama taabtaan laakiin madaxweynuhu iyo walaalkiis ama madaxweynuhu iyo ninkii shalay isku siyaasad ay in isku riimaadaan laga yaaba waa difference uu kala dhaxeyn karo waa laba mintaqaan laakiin waa qarannimadu iyo midnimadu waa lama taabtaan marka anagu astaan midba waxaan ahaan jirnay midnimo astaan qaran baan ahaan jirnay magacaanadu qaran doonaana la jiray qaran doonkaanadii aan istaagno halkaanadii aan marno jidkan ugu la aqoon jiray hadan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhaxaanahay jidkii Cabdullaahi Ciise uu maray aan marno jidkii Aadan Cabdu uu maray aan marno jidkii Sheekh Xasan Barsan uu maray aan marno waana maasintiin Yusuf Saalax salaatu wasalaam ala sayyidil mursaliin Muhammadin wa ala aalihi wa saahbihi ajma'in amma ba'd waxaa mahad iska leh in dadkii qaban qaabadan iska laha oo fursad noo noqday maanta in halkan ku kulanno iyo sidoo kale waxaa mahad aydana qayb kale bahda Dalmar TV oo ayagana nagu saaciiday oo noo garab taagan in halkan aan raayigeenii aan ku dhiibano iyo wixii aan ka dhihi lahayn arinta aan soo noqday maanta oo ah inaan taageersanahay go'aamadii ay isla qaateen cuqaashi gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo dawladda ka dhacday arin gobolka Hiiraan oo ah in loo madal xaaro ama loo fariisto sidii gobol iyo nidaam loogu sameyn lahaa labadaas gobol waaweyn Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan marka taas horta waa ku taageersanahay inkastoo conditional ay tahay ay ku xiran tahay waxa ka soo baxa madashaas hadda ka hor amar la soo yimid magaalada Jowhar talaab oo Mrs. Stebs ala sameeyay meeshii wax laga bilaabi lahaa lagama bilaabin laakiin nasiib wanaag bini'aadamku wuu qaldama kullu bini'aadam khata wa khayrul khata'i in tawabun waxaa ugu wanaagsan dadka markii talaabtooda qaldantay ay dib u saxaan taasoo hadda dawladda aan ka aragnay inay talaabtoodi saxayaan ama ay bilaabeen inay saxaan oo dadkii ugu waaweynaa madaxda ugu weynayd ay u tageen Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay tageen ay la soo kulmeen cuqaashi kadibna isla garteen in bal madashii dib loo saxo oo laga bilaabo meeshii ugu wanaagsanayd oo ah arinta in loo celiyo odayaashi waana xaq ayaga u leh in arin masalixdood ayaga ay ka tashtaan sida cadna dawladdu kulli nasiib umbu waxay u yeelatay laba gobol inay arinteeda oo ay wax ka qabato ama ay wax ka dhisto waa galmudug iyo labadan gobol oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inta kale ma qaan wax soo dhisay waa nolol qasbay inuu taageerno oo sida xaqiiqda ay tahay marka dawladda waxaan u sheegaynaa inay tahay testi labaad oo galmudug ka dambeeyay in ay ku guuleysataan karabna oo wadada saxda ahayd ay marto sidii nidaam cadaalad ah oo mujtamaca iyo dadka ehelada oo labada gobol degan ay ku qanacsan yihiin inay ku taageerto inay dadkaasi ay dhistaan anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Columbus kana soo jeeda labadaas gobol khaasatan waxaan ba dhigi karaa aabahay aniga Shabeellaha Dhexe ugu dhashay hooyaday inuu u dhalatay Hiiraan Jalqsi marka halkan anaga mar walba waxaan ku joognaa bal sidii wadanka loogu laaban lahaa xurur halkan lagu dhalay marka masiirkeena ku laabashada waxay ku xiran tahay bal dadka meesha degan inay islaaxiyaan guriyahoodii inay islaaxiyaan goboladoodii inay islaaxiyaan degmooyinkooda marka hadaanahay jaliyada ka soo jeeda meeshaas waxaan diyaar idin lahay anoo la hadlayo dadka mas'uuliyiinta ah ka soo jeeda labada gobol sida dadka cuqaasha oo ama ugaysada aadano ama wabara aadano ama magac ka salaadaan oo leader ka ah iyo dawladdaba jaliyada waxay diyaar u tahay inay ku laabato labadaas gobol
markii dadku ay dhistaan nidaam oo aan dhigi karno hadda ku laaban kartiin dhulkiini oo aad investment iyo ganacsi aad ka samayn kartaan caruurtiina aad ku celin kartaan marka taas oo dhan waxay conditional ku tahay ku xiran tahay bal adinka waxaad la timaadaan laakiin hadda xaaladda ay ku sugan yihiin nooma muuqato meel caruur lagu laabto marka marka ma aha adinka kaliya waxa idin sugaayo iyo dadka aad u jeedaan oo aad la degantiin magaalooyinkaas waxa aad kaliya ku xisaabtantaan dad badan oo jaalada ka mid ah oo kasoo tagay dhulkaas oo qurbahan ku nool oo jeclaan lahaa bal inay meeshii ku laabtaan waa mas'uuliyad weyn ayaa idin saaran marka kolay wixii hadalka ugu badnaa oo wanaagsanaa odayaalkiya yiri laakiin kolay anaga waxaan untahay inaan idin tusno taageerada idin hayno iyo inaan isha idin ku hayno bal sida aad wax yeeli doontaan hadda waa idin taageersanahay bilaabida aad bilowdeen waxaa kaloo rajaynayaa dadka qaarkoos kaarihiisa weli aan ku qancin ama aan imaanin ayagana inaad bal kusoo dartaan fadhigiini laakiin uu noqdo un wax fadhi loo dhan yahay oo miro dhal ah oo noqdo marka laakiin jaaliyadda insha allah waa idin taageersan tahay dhammaan waa idin garab taaganahay cadaaladdana ha lagu dadaalo cadaaladda ha lagu dadaalo inshaas aan adigii kusoo gooynaa asalaamu calaykum waa maasantiin haddana waxaan ku wareejiyaa cabdishakuur bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan marti sharafka odayaasha jaaliyadda gobolka ohio khaasatan magaalada columbus oo ajiibeen kana soo qayb galeen taageeridda maamul u sameynta labada gobol shabeellaha dhexe iyo hiiraan aad aan kaga mahadcelinaynaa waan ku mahadsan tihiin ajiibidda aan ajiibteen waxaan iskugu imaanay maanta waxaan idin soo gunaanadeynaa shirkan maanta iskugu imaanay jaraa'id aan halkan ku qabanayno oo ah sida aad ka arkaysaan boorkan waxaan taageeraynaa go'aanka duubabka dhaqanka labada gobol shabeellaha dhexe iyo hiiraan iyo dowladda federaalka ay gaareen maadaama aan ka soo jeedno labadaas gobolna ay yihiin meesha ugu badan ee Soomaalida asalka ah ay ka soo jeedaan oo dhulka dadka iska lahaa ay yihiin shabeellaha dhexe waa garanaysaan waa ex banaadir dhulkii Soomaaliya oo kasoo bilowday ama dadka Soomaaliya saxda ay ku nool yihiin waa dadka labada gobol degan waa labada gobol degan waa dad walaalo ah oo wada dhashay marka waxaan rajaynaynaa inay wax walba inaysan sida gobolada kale oo baraxa ku jira aysan noqonin ay si fiican maamul wanaagsan ay u dhistaan waxay xaqooda ku heli karaan oo keliya in ay maamulkan hadda la aado oo federaalka ah in ay galaan oo ay maamul saas ku sameystaan saas ay xaqooda ku heli karaan dowladda federaalka ah marka waa saa ka warqabtaan labadan gobol maamulka isku darsanaayo ugu dambeeya hadda federaalka maamulka federaalka waa labada gobol ay kasoo jeedaan ama naanestooda ay tahay gobolada madaxweynayaasha Soomaaliya ay kasoo jeedaan inta badan madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya dowladdii daakhiliga ahayd Cabdullaahi Ciise marka laga soo bilaabo ilaa Aadan Cadde ilaa madaxweynaha hadda joogo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud waxay kasoo jeedaan kulligoodba shabeellaha dhexe iyo hiiraan duubabkii dhaqanka aad ayay u mahadsan yihiin waxaan taageeraynaa duubabka dhaqanka ee gobolka hiiraan iyo shabeellaha dhexe oo Imaam Maxamuud ugu horeeyo arkaysaan sawirkiisa iyo maarta imaamada kale ugaasiyada wabarada dhammaantood go'aankii geesinimada lahaa ay dowladda federaalku leeshiiyeen ay ku qaateen magaalada Beledweyne waana soo dhaweyneynaa waxaana maanta isugu imaanay waa taageeradaas waana mahadsantii dadka soo qayb galay waxaana rajaynaynaa in arintaasi ay soo gabagabowsay uu dhaqsiyaha badan fariintii ugu dambeysay oo aan ka helnay maanta fariinta oo noo soo diray ugaas Cabdiraxmaan oo ka mid ah ugaasida meesha jooga ugaas Cabdullaahi waxay ahayd in shirka si degdeg ah u furmi doono oo madaxweynaha federaalka tagi doono shir ayuu ku mashquulsan yahay oo maanta magaalada Muqdisho ka socdo maalmaha soo socda inuu shirkaas furmi doono aad ayaan u soo dhaweyneynaa waana idin taageeraynaa si degdeg ah gobolkiina wax ugu dhistaan dheeleen waana mahadsantiin kasoo qaybgalayaasha kulligii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan aad ugu mahadcelinaa walaalaha kasoo qayb galay u yeeristan u yeerinay naga aqbalay noona yimiday waxaan
waxaan ugu talagalnay press conference ga in lagu taageero maamulada ka jira xagaas laga dhisi doono gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe iyo heshiiskii duubabka waxaan aad ugu mahadcelinaynaa imaamka Hiiraab oo suura galiyay in heshiiskaas uu dhaco tagidi baladino taga awgeed waxaan kula mahadcelinaynaa duubabka iyo dhaqamada gartay in ay dadku u tanaasulaan inta dhiman waxa rajaynaynaa in ay tanaasul sameeyaan kana soo qayb galaan duubka hadda Johar joogana ay walaalood u yeeraan kuna adkayaan in ay tanaasul la isu sameeyo ay ka soo qayb galaan si maamul loogu helo labada gobol oo muhiim ah ka haray dadkii ay dawladdi federaalka ahayd iyo wax qaybsigeeda ka haray dawladdan waxaan kula dardaarmayaa in ay intii karaankeeda suura geliso inuu shirkaas dhaqan galo oo aanay ku imaanin turaanturo kale oo burburisa ama isku horimaad kale keenta aanay ku imaanin. Waxaa kaloo rabaa dowladda inay kula dardaarmo in ay sameyso inta karaankeeda bilaa u haray ay noqoto waarimid warkaar ay ku noqoto ay sameeyaan in dalku heshiis ka yimaado. Dalka inuu heshiis ka yimaado macna ma suubinaysa inaan ku faraxno waxa ka dhimanaya ama wiilashan qaldan oo la qaldan ha noqdaano ama ha noqdaan xagga dawladda waxa dhimanaya labadaba waa wiilashii dalkaas barriinta difaacilahay marka dawladdu inay ku talagasho kuwan maamulka sheegan lama rabo ee wiilashan qalday laakiin wiilashan la qalday waalidkood iyo dawladdu inay ku dadaalaan in ay dhimasho damba dhicin oo Soomaali dhexdeeda oo lagu adkay wiilashaasi sidii loogu soo gooyi lahaa fikradda qaldan dawladduna ay wixii taraasul sameeyso waalidiintu ay ku dadaalaan in xal la keeno xal ma noqonaayo in ajnabi aan daba socono ama ajnabi daniis aan fulino dawladdu inay ku adkaysato wixii ummada dan u ah oo aanay fiirin dawlad daris ama dawlad ajnabi ah oo tirada kuwaas lama hadli karo in arrinkaasi laga tanaasulo oo ay dawladdu ku dadaasho in wixii dawladaha dhahay lama hadli karo iyo kan waa kaas iyo dhahay waa dawladda danahooda fiirsanayaan laakiin inay dawladda iyo shacabku wadanteena fiirsano dawladdu danta ummadaas Soomaali ay fiiriso oo tanaasul u yimaado oo wiilashaasi loo yeero kuwan maamulka oo maamula oo fidnada wada in laga taqaluso oo ku raacsanay laakiin waxa dhimanaya labada dhanba waa wiilkii bridalka difaacilahay waa mustaqbalkii waddankaas waxa baabaay marka dawladdu inta karaankeeda inay sameeyso tanaasul fara badan oo ay wiilashaan inta u yeeri karto u yeerto qolaad dalkana 4 bilood ay markii talada ka dagaysa ay ahaato waarimays warka haro oo dalkii oo islaaxsan ay ka degto yaan rajaynaynaa wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh